waxaa isa soo taraya jawaabaha laga bixinayo hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo ahaa in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle aysan ahayn dowlad goboleedyo aan waxba ku lahayn talada dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ah ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka jawaabay hadalkaasi. Xubnahan ayaa sheegay in halka uu ka hadlay wasiirka ay ahayd inuu ka hadlo xaaladaha durufaysan ee ka jira dowlad goboleedkaasi, iyagoo soo hadal qaaday weerar isbuucyo ka hor ka dhacay magaalada Boosaaso. Shacabka wanaagsan ee dowladnimada iyo Soomaalinimada jecel ee reer Puntland, uga tacsiyadaynaynaa nasiib darrada iyo hoggaan xumida ku dhacday oo tan iyo sanadihii ugu dambeeyey aanan helin hoggaankii iyo adeeggii adeeg bixintii ay rabeen, una doorteen dadkii ay hoggaami ahaan u doorteen, kagana mashquulay dagaal siyaasadeed iyo ka hadlid wax aan dani ka raacin. Mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo wasiirka hadlay ugu horeeyo waxaa laga rabay inay ka hadlaan culaysyada dimuqraadiyadeed iyo kuwa nololeed ee maanta reer Puntland la daalaa dhacayaan inta ay ku mashquuli lahaayeen dowlad daruufo iyo siyaasado dowlad goboleedyo kale haysta. Marka waxaan wasiirka iyo mas-uuliyiinta Puntland oo dhan weydiinayaa, dowladnimada ma waxay tahay in la diido walaalkiyo dalabyada sokeeyaha? Dowladnimada ma waxay tahay dal shisheeye aadisiyo lagu dido gumaystaha? Dowladnimada ma waxay tahay damiirka aan dhigin daryeelka maatida? Dowladnimada ma waxay tahay diirka cad xurumayntiyo doqonnimo u hadalkiyo? Dowladnimada ma waxay tahay daandaansi jiiraan iyo u doodid wax aan jirin? Dowladnimada ma waxay tahay dalab aan fulayn iyo dabarculayn cadaawaha? Waxaan intaan ku sii daraynaa daciifnimada uu nagu tilmaamay wasiirka dowlad goboleedyada saddexda ku tilmaamay. Waxaa maanta ku sifaysan dowladda Puntland oo 21 sano jirsatay dowladooda, ay dharaar cad xabsigooda intay maleeshiyo iyo shabaab qabsadeen kana sii daayeen maxaabiistii. Meel aan Puntland ahayn kama dhicin dhacdo noocaas ah, taasna waxay muujinaysaa daciifnimada uu ku tilmaamayo dowlad goboleedyada ay ka mid tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Meel aan Puntland ahayn oo dad ayaga ku soo baxay oo nabad iyo shaqo ka soo doontay lagu gumaado ma lahan. Taana waxay daliil u tahay daciifnimada ay maanta dowlad goboleedka Puntland la ciirayso. Waxaa intaa ka sii daran oo dowladda Puntland aan maanta xusuusinaynaa mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda in maamulkaas uusan ka shaqayn danaha iyo horumarka bulshada, oo uu maalin walba la soo taagan yahay inuu ku doodo arrimo state kale, madaxdoodana aysan la soo shirtaginba wax ajende siyaasadeed oo la fahmi kara, waxayna taas dhaxshay maanta inay ku sifoowaan madaxda Puntland jid iyo jahadiidnimo iyo kalsooni la'aan. Taasna waa daciifnimada ugu xumayd ee abid. Waxaa mar kale wasiirka ku dhahaya oo mar labaad ku leeyahay, wasiirow xishow, oo waxa maanta jiray iyo wixii soo jiri jiray wax intaad ka barato waayuhu aad xisaabiso wacaalaa waxa noqono war yaroo lagaa rabay wax weyn iyuu kugu noqon. Soomaalida waxay ku mamahdaa afxumo, nabadna way kaa kaxaysaa, colna wax kaagama tarto. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.